بسم الله وجدتي ما أنت عن سوي معنا وحيك وصاب صنطة هاي دقف قصة عقلي لو مغلى هي واحد دعها هي إثيوبيا كدعا هي أرنت عن سوي معنا مركو أرن أرنت أكو صاب صن قومي قومي ده لأن إثيوبيا كسو جدة وسوي معنا بنام بحن وأكو صاب صن أرماها كصعدة تقالك تكري أي وضع كخاصة هان كصومالي كومونيتي هان أنا جو حنا بخو سيسا تكري قف عقلي لو قرن هي واحد كسا ما يصير صدق السنة صومالي ده مال أي دافت ماله حمر باي تكتاي واحد وجد بحسوق سمايسي وما دباي الله يسي عيال ما ينضافين هوان ما ينضافين قف عقل لما ينضافين وحي ريبتي ملها مال صومالي اي دافتين اكتر لغن ملها تدك النوع عاسها وفدن واي لبا تضاي بالعبين با إلا عمي كان ايشدان تاي سعطا مصيب إلهي أصوى الدراي ايك دحضو دباي كعضاي تغال باب باللوضاي افاي سمايين حسوق باي ولي وضان حسوق باي ولي سعطا إلا حد وضان annaga ilaahay markuu Soomaaliya ka celiyay oo dhulki ay ka imaadeen ay ku noqdeen ay dagaal si hor loo bilaabeen iyo fitno iyo inay dawladdi markii ilaahay ayaga meeshii dhaafiyay xukunkoodii u dhacay oo dawlad imaatay oo umadii jeelasha ka soo bixeen oo dadkii nafiseen oo umadii indhaha yar kala qaaday iyo xabad bilaabeen xabadan ilaa hadda way socotaa marka arintan hadda isugu imaanay banaab wax arintaas ku saabsanaa inaan maartay arintaa ka horjeedno aanan taageersanayn dagaal aanan taageersanayn dil aanan taageersanayn in ruux la dilo bil aadam in aanan taageersanayn ba maartay ku saabsanayay barnaamijahan khaasatan anaga ka Soomaali ahaan waxaan taageersanahay dawladda deegaanka ka jirta ee Soomaaliyeeda Ilaahay uu keenay dhal lagu kala qaaday oo dhibaato hadda ay geysatay ayse jirin waxa suuq Ilaahay uu naga bixiyay jeel ogaadeen ba jiray jeel kale la garanaynin ba jiray umad Ilaahay 30 sano ay xasuuq hayeen uu Ilaahay na dhaafiyay Ilaahay aduun na dhaafiyay dad Soomaali oo waxa soo baxay diirka Soomaalika bidanta Soomaalika laakiin aan Soomaali ahayn oo u baahan in dib loo baaro oo in la fiiriyo dad ay yihiin la fiiriyo sababtu waxay tahay tigreen nin Soomaali oo taageersan ninkan meel la ku dhaafin from Muqdisho ka bilow ilaa meesha ka maartay Kilal 5 meel aan wax ku dilin ma laha nimanka noocaas ah dadba maanta oo oomano gacan siinaya oo la maxan ku dhahaa tigree ba soo noqon dadka ayaga waa in la baaro inay Soomaali yihiin in kale waxaan u malaynayaa inay weelay tigree dhashay inay yihiin umalayn ma inay dad Soomaali oo bil aadam oo diirka Soomaaliya ay islaanimo leh inay yihiin umalayn mahay sababtu waxa weeyaan waa doqonnimo ninka ku dilay ina daba socoto doqonnimo weeye waa aqli xumo dadka ayaga meel Nairobi ay joogan xamar bay joogan Kismaayo ay joogan Kilalka ay joogan meel walba ay joogan dadka ayaga waa in la takooro waa in la tagduwo waa in laga gursanin waa in la aqmarin waa in la salaamin nin walba ninkaad garanayo tikira taageersan oo Soomaali aad aragtaa ninka waa inaad iska ilaaliso sababtu waxa weeyaan waa in aafaysan yuun kula darsin yuu kula jiiraamin gabdhaha yuusa gursanin biyo yuusa kaa cabin waa in la takooro ninka asaga sababtu maxay tahay tigree waxay samaynaysa qofka soo caqli lagu u jeeda waxay nagu samaysayna waxaan hilmaami doona maaha maba hilmaami doona taariikhiyan baana hilmaami doonin waxa la waxay noo geysatay ilmaha dhalan doonana waan ku abaabin doonaa wixii hadda nool way nool yihiin wixii dhalan doonana waan u sheegi doonaa marka nimanka iyaga waa kansar iyo kaankar waa in la iska ilaaliyo la iska gooyo waa in dawladda deegaanka la taageero waa in wixii lagu taageeri karo aqal lagu taageero waa in wixii maartay hagaajin oo lagu hagaajin karo lagu taageero waa in lala taliyo waa in maxaan ku dhahaa arinta ayada loo isaga Somali community meel ay joogtaba Somali weyn meel ay joogtaba dal iyo dibad meel walba joogan jaaliyadahood waa in nimanka ayaga la iska ilaaliyo waa in lagu mudaharaado waa in nimanka ayaga la iska celiyo cid kasta oo la dagaalamaysa gaal iyo muslim jin iyo insi wax alla wixii la dagaalamay waa in gacan lagu siiyo af iyo adin cid gacan siin karta waa in gacan lagu siiyo banaan baxana marka arintaas ku saabsanaa waxa sababay dagaalku waa runta hal sano socdaa markuu bilowday waxa loo maleeyay in wax maarta meelaha xuduudyadii ayaga deegaanadooda ka dhacaya oo saameyn ku yeelan doonin community-da iyo Ethiopia-dan kale waxaan aragnaa dagaalka marka inay duwada kale iyo qowada kale soo galeen in been la faafinayo warbaahintooda in been la sheegi nimanka soo socdaan soo dhaweyn la leeyahay adisa ay qabsan doonaan intay ka dhici doonaan wixii wax la dhageysan waayay noqotay sida la agliyeed waxaan u aragnaa inay maanta ku haboon tahay in ummada wax loo sheego duweynaha la gaarsiiyo in nimanka la is qabto falaagada nin dawlad dumin haya dhisan oo gacan la siinay xagee lagu arko dawlad waa la taageeraa dawlad waa la dhisaa laakiin dawlad la'aan annaga aragnaa iyo uma is arag wixii Soomaaliya ka jira way ogtay 30 sano dagaal la'aan dagaalka iyo dawlad la'aanta wixii bay ka shaqeynayaan dadka marka waxa gacan siinaya noocay doonaan baahadaana waa in laga hor imaado saas uu mudurka mudaharaadka ku saabsan yahay maanta in duweynaha loo sheego
إن أنا نمك الله تغير سنين في اللاجدة هورا إله قبي أمد أمر الضوحة تتكلين هي نمك يا إنا الله تغير سنين وإنا عبد مصاصة ونما نمان صلاة وسلام على رسول الله وبعد بنبح النجوى وحكوسها بسرامانتا إن إثيوبيا ومارتي سفارة ديدا يا وحي قبل قابسي مارتي إن شعوب إثيوبيا كل دول أردن أي مدن ماشن أو موتيان مارتي شعوب تودا كسهرجيت كاي كسهرجيدن مارتي تي بي ألف أكيد حسيت تي بي ألف مركا ساسة كوسها بسناي مارتي مانتي أنا مانتي ماشن نبت أنا قو مانتي أنا كسهرجيدن تذكر ماشة شعوب أردن كسهرجيدن دول ديان كسومالي دا كان مدة مارتي دول دي إثيوبيا marka saasan u nimid maartay inaan maanta maartay meeshan inaan nimaado ee shucuubta Ethiopia oo dhan baatimid anaguna shucuubta aan baan ka mid ahayn ka Soomaali ahaan ee dadkii dadka soo qaxiyay ummada Soomaaliyeed ee TPLF ee dhaawaca iyo xanuunka ay u geysatay dadka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa iyo meeshii kaga soo hadhay ee Soomaali oo dhan meena maartay waxba u hanbaynin ee khaasatan anaga dowlad deegaanka gobolkan ka soo jeedno waxa weeyaan dhib badan bay u geysatay oo maartay nooc kasta leh oo maartay haday dhaqaale noqoto haday dagaan noqoto haday kufsi noqoto haday dil noqoto haday barakac noqoto marka soo doonsana ayuu dadkanagu barakacay uu ka carriyay maartay TPLF saadarteed maanta marka maadaama aanu fursad helay oo Ilaahay fursad na siiyay inaan fursadannadi ka faa'iideysano ayaanu halkan u nimid wixii ka soo horjeeda TPLF iyo dadka noocaasina waa dadkii dadka u shaqeynaya caamiliinta ahaa ee maartay dhig shubashada ahaa ee qalin shubatada ahaa ee dadka joogay ee jawaasista ahaa ee gobolka ka jiray weeyaan marka insha Allah maanta waxaan rajaynaynaa waxa in laga soo kabtay bismillaahir kariim waa kul qaranka maanta maanta la isugu yimid oo ku saabsanaa gobolka geeska Afrika dhibaatada gobolka geeska Afrika dhibaatada ay tagay ka geysatay yaan ka mudaharaaynaa laga soo bilaabo Ethiopia dimash u dambaysay ila Eritrea intana Soomaaliya Kenya Eritrea meereen wax ku dilin ma jirin waxa dhacday hadda ka hor gaaris aanu degan hotelada gaaris ka mid ah nimanka inay deganayeen niman Ethiopian oo saraakiil ah maana habeen walbana dadka la dilay marka nimankaas yaan ka mudaharaadeynaa maanta halkan isugu nimid waxa kala la yaab kale waxay tahay oo la yaabanahay niminkii aad ogeyd oo dadka laaynayay oo gabdhihii kufsanayay oo jeel ogaadeen wixii dadku lagu sameeyay aad ogeyd oo diin laga suuliyay oo madrasa ay jirin oo dugsi uu sii jirin oo nin qamis xiran aan la arki karin nimanka maanta u daa mudaharaadayo waxay leeyihiin tagay inay noo soo noqotaan Ramnaale nimankaas aan aad ula yaabanahay ana waxaan la yaabanahay waxay tahay tagay waxaaba ka daran ku taageeraya Soomaalida oo midabka Soomaalida sheeganaya oo Soomaalida oo dhahay tagay baan rabnaa inay noo soo noqoto waxaan aad ula yaabanahay adeer midaas weeyo waxaan nagu kiciyay anoo oday inaan maanta halka imaado weligay safaarad Ethiopia ma imaan weligay arin Ethiopia kama qayb gelin dhibaatadii Ethiopia ay ku hayeen oo nagu sameynayeen waxa ka sii daran midii anaga Gaaris bay noo yimaadeen iyo qaxootiga iyo Kismaayo ilaa ee Muqdisho waad ogsoon tahay madaxtooyadu waxa ka tirinayay nin Tigray ah gafra la yiraahdo waad ogeyd wuxuu dad ku sameeyay dadkii noocaas ahaa dadka dhahayo maanta waa Tigray inay noo soo noqotaan rabnaa waan aniga weliba ugu sii daranba Tigraygu waxa iga sii daran kuwa maqaarka Soomaaliga midabka Soomaaliga Soomaali u eg Soomaalinimada sheeganaya oo dadka haddana kuwaas maanta taageerayaan weli la yaabana adeer marka mudaharaadka anaga noocaas u ahaa shucuurta anaga inaan muujino dhibaatada nimanka dadka ay ku sameeyeen walba waa ogyahay cunuga xalay dhisho Soomaaliga waa ogyahay nin walba waa garanayaa dhibaatada ay nagu sameeyeen aan ka mudaharaadayna oon halkan u nimid maanta waxaa isleedahay marka uu ka tari doonaa hadalka iyo banaanbaxa ay maanta halkan ka dhigaysaan wallaahi waxaan isleenahay adeer waa waxba iska bedelaysa sababtu waxay arkayaan inaan loo midaysan yahay inaan soomaali meeli joogto iyo macala kenyan macala ethiopia ummad kastoo dhan macala tigre markii eritrea kulli in ay mucaarad ayaga lagu yahay oo dulinimadii dadka ay ku hayeen laga xun yahay unbaan muujinaynaa waxaan ka soo jeedaa ethiopia runtii maanta waxaan dareenkayga lama soo koobi karo aad baan u faraxsanahay farxaddaasina waxaa dhaliyay muxuu ahaay TPLF oo ahayd muxuu ahaa qolyo dhiigii cabo oo aan ku tilmaami karo inay ahayn waxa weeye mangoliyaankii ama tartaarkii geeska Afrika inay ahaayeen say ummaddu wax suuqeen heer ay gaareen waxa weeye inay dadka Muqdisho Nairobi Garissa meel kasta ay ku soo qabqabtaan marka TPLF muxuu ahaay mudaharaadkan laga soo horjeedo ayaan ka soo qayb galay qayb ka ahay aad baan ugu faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay maanta waxaa qaadan waayaa in waxa weeye safaaradda Ethiopia ee Nairobi ku taalay oo ahayd waxa weeye meesha
een godka waxa weey TBLF in TBLF aan ka anbaareyo aad baan ugu faraxsanahay waana arin waxa weey laga yaabay nimankaasi xasuuq iyo umada waxay u geysteen ilaahay baa ka sheekeyn kara guud ahaan Ethiopia gaar ahaan waxa weey Soomaalida Ethiopia ee ogaadeenya dibkay u geysteen ilaahay baa alxamdulillaah aad baan ugu faraxsanahay waxaan halkan taageersanahay oo garab taaganahay oo taagara heel iyo hoob aan la garab taaganahay xisbiga BB ee uu hoggaaminayo waxa weey ra'iisul wasaare Abi Axmed iyo madaxweyne madaxweynaha dowladanka Soomaalida Ethiopia mudane Mustafa Maxamed Umar ayaan heel iyo hoob la garab taaganahay TBLFna waxaan leenahay darbaaxada ku socoto waxa weey ha lagu wado waxaan kaloo ka soo horjeednaa warbaahinta media oo propaganda u sameeyneysa TBLF TBLF oo maqal joogta ayay waxay bilaabeen inay yiraahdaan adisaba waxay u jiraan 120 km marka waxa weey beesha caalamka waxaan leenahay warka propagandada ah ka daayeen waxa weey TBLFna maanta TBLFna waxa weey waxay ur wax gumaada anoo ilaa hadda waxaan la yaabanahay ninka Soomaaliga ama xamar ha joogo ama DDS ha joogo ama Kenya ha joogo TBLF u durbaantumayo ayaan la yaabanahay waxaan maqli jiray ilowshada waa maamulba ninkaasi maamulba waa ninka shalay waxa weey walaashi intii siilaga lagu dabo iyadoo meeda meedkeeda la kufsanay baa maanta TBLF u durbaantumaya marka aad baan uga soo horjeednaa waana ku faraxsanahay in TBLF waxa weey saaxada Ethiopia laga saaro dibda maraysan ugu soo noqono assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.